kuwii nabiga raaca allah subxaanahu watacaala ha inaga yeelo. waxaan mar kale u yeelayaa cusub waqtiga inugu yar awgii ha la fadhiisto si aan maxkamadda qiyaamka ugu kacno. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. walaalahayga aad baan u salaamayaa quruxda badan iyo xafladan qiimaha iyo qaayaa leh. waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaanka bacdii qasaa'idka rasuulka ilaahay subxaanahu watacaala inagu anfaco. ilaahay waxaynu ka baryaynaa calanka maalinta yowmal qiyaame hablaha uu u lulay baha nebi allah inaga dhigo. ilaahay idamkiisa khayr iyo barako ayaynu ilaahay weydiisanaynaa. allahayna siiyo ilaahay idamkiisa. wasoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. wasoo muxamed maaha. wasoo muxamed maaha. wasoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. suubanow rasuulow kii sagalka raacee samada u baxay miftaaxiya adduunyada kii mirir ku soo helay osoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. wasoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. suubanow rasuulow kii sagalka raacee samada u baxay miftaaxiya adduunyada kii mirir ku soo helay osoo muxamed maaha. calayhi salaatu wasalaam. wasoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. calayhi salaatu wasalaam. nebigeen muxamed maaha. maalintay qadhaadhahay muu ku soo bsox maalintay qadhaadhahay kii noosha feecay osoo muxamed maaha. calayhi salaatu wasalaam. osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. maalintay dhanaantaan dhaay uu shaqayna dhagtu maqalka diiday kii noosha feecay osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. muxamed maaha. osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. maalintay dhanaantaan dhaay uu shaqaynay dhagtu maqalka diiday kii noosha feecay osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha. nebigeen muxamed maaha. osoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. badbaadada allaale banka weyne aakhira marka laysu soo baxo bacdaalmood markay tahay ninba buugii uu helay kii noo saxeexay osoo muxamed maahaamed maaha. nebigeen muxamed maaha. osoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. badbaadada allaale banka weyne aakhira marka laysu soo xubo bacdaalmood markay tahay ninba buugii uu helay kii noo saxeexay osoo muxamed maaha. osoo maaha nebigeen muxamed maaha. osoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. maalintay dharaantaan dhaay uu shaqaynay dhagtu maqalka diiday kii noosha feecay osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. sideedii albaabaysan hariira naartiya sananadu ka maageen kii loo siraaday osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha. osoo muxamed maaha nebigeen muxamed maaha. sideedii albaabaysan hariira naartiya sananadu ka maageen kii loo siraaday osoo
معها وصل محمد معها وصل محمد معها وصل محمد معها نبي محمد معها وصل محمد معها وصل محمد معها وصل محمد معها نبي محمد ما أنت دنا أنت دايو شقينا دبت مقال كديد كنو شفيعي وصل محمد معها وصل محمد معها وصل محمد معها نبي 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 محمد معها مقاصد من عند الرسول هل كان اسكو قبل